garankara gurmati yama atida misna gaanu fidinkara siga kachire kara aha ninsa bol ka garankara gurmati yama atida misna gaanu fidinkara siga kachire kara Karankana gargariyo gurti haga unoqon kara Problem geesi weye idinkuna gudoon dhaha Karankana gargariyo gurti haga unoqon kara Problem geesi weye idinkuna gudoon dhaha sharciga laga ismaray damacii hankii guuray halkii uu ka galay arag kuloo roobnanoota galay arag kuloo roobnanoota roobla geesi weeyo waa kuloo sidaha magabada dararaha xajadu qurcantahay roobla geesi weeyo magabala dararaha haja shukura antai Yow duni dha gud keitha Gubani ma marka rachay O gils wal bae Tartan kiyo gomliyo oro Tad yow duni dha gud keitha Gubani ma marka rachay O gils wal bae Tartan kiyo gomliyo oro Kogalo muse kala reebta soo gaaray ambaliyada gudoon maanta idinkuna gudoon dhaha midka kogalo muse kala reebta soo gaaray ambaliyada gudoon maanta idinkuna gudoon dhaha gobaladani laga rabo garad lawa ho maqal gurtida la soo xulay wasane terga muray Ladani laga rabo Garad la waho maqal Gurti dhala soo xulay Wasane terga muray Musa kesi weyo Wagul hursi edaha Magabada dararaha Hajjadu qurcante Musa kesi weyo Wagul hursi edaha Magabada dararaha Ajadu qurcante Ajadu
قرعنتي أجدو قرعنتي